الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدين والدين وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين قدوميها قلها شعبك جمهورية فضل على الصوماليا قدوميها أقل كساري حكومة فضل على الصوماليا رجل وزارة كحيينك مدحوين ياشا دولة قولة دولة حملاك دولة فضل على بنتلان هي قلودو مدحوين ياشي هوري دولة قولة دولة حملاك دولة فضل على بنتلان هي قلودو قدومي كحيينك كواد أقل كسري بارلمانك لما حملها اللبضة قولة هير فضلال هي انت هير دولة قولة الرضا بالشدة يا بعض ما يشفرد صحافة يا كل واحد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي أنا قاعد أتعال إن قفكي أنا حسين وكقعت ماشى وكجتلو وحن روائنا نمها عليا مركورة مدحوينة حكومة يا شعبة خربون تلان وأنسلا يا هاي وحي قبتان شركان أي مرتجلين ما عاد كهرتش وسوق الغالية وأمركي هو رئيس جدها الصومالي الله وقبته وحن روينا إلى هذا يا دم هاد سنتين وحكرون أم هاد علينا يا ما عاد ك ما ملكيسة هي شقالي سبا سيرة تيسان وقف كرين يوصل دياريين يدون يلين يهرتان تما عبد الله يسكن عركو يين الصومالي يوصل رجيان أنا رجينا يا سنة الله صلى الله عليه وسلم صومالي نكور وريك دورنا ديلاينا انت كبعدي سيدا وصاحب كي شيء مركوة اللي معتك وحا يقول تلقى لان تبع الله عنه وحوها بيش ديزمبر اي نكوشرو انا يدعى دور رشادي لباكو اللباتن لباكو كوي اللباتن نحن هذا اللي كوشرو ومركا اللي يفكرو محا إمان دونك بعدي سيان أقبحنا عقبتها نوريالا وحان فيلا يا عارنتها إيادا ماركي آنو سبتمبر فردينين مقدشو إلا قاعد لي يوحيالان سوچه دينا وحاكم دها دولة دا صوى صعوتا إنان حد الله سمايو هالكي أي شقادة كبير لابي لحيد إيا شقادة يدو ماشا أي كو الله وصدح وحاوريالا صوبتها هدي دولة والبوتي ما داي waxa iyada maskaxda ay ku jiray iyo priority ay iyadu sameysatay ay ka shaqeyso dhibaatooyinka imaanaysa waxay noqonaysaa maalin walba in lagu soo baraarugo saacadda ugu dambeysa oo la yiraahdo doorashadan aadayna waa xaqee hadana ay markaas dhacdo in qofka masuulka ka ama cid dadanaysa markaas doorashadaas ee masuuliyadu ay ka saaran tahay ay ka fakarto sida iyaga ugu caana badinayso sida daraadeed baa wuxuu asalku yahay إلا بالعبو يوها فكر كيانو كتلين إلي و دولة صوصو عطاي مركي لوريك تحكمك أي يدو قران كرت مركا شقادة كو اللابا صدح وحايكو باللابا يسو سيدا هدي عن يالو وحان سليه وحبضا ما ينوقب سوى منها لكن نصيب درادة تعالى وحايتاي وحوال ما ينوقع سبيهين مالو والبنا حاجة اقوبا ينو كتر مالو والبنا حاجة كتر عارين عصب maalo walba waxaanu ku jiraa waxaan ugu horle maalo walba waxaanu ku jiraa nidaam cusub markaa raadinayna taa waxa keenaysa la qabsashada aanta iyo qeexid laanta dadkeenu waxyaalaha dawladnimadoodu ay ku dhisan tahay ee saldhiga uu waayo dadka waaweynaa ee dawladda Soomaaliya ku soo hana qaaday maynan aqoonin dawlad federaal inta hadda aan ku jirana waxay naga awood batay qabiilka haddana waxay noqotay in masalixda laftirkeedu ay mar walba ka bixi weydo taasa waxaan marar hore soo jeediyay marka laga hadlayo dhameystirka dastuurka oo ah faktorka ugu muhiimsan ee dawladnimada waxa lala heshiin karaa macaahid ka madax bannaan waxaan ku darsan karaa khubaro Soomaaliya oo marka ilaalisa meelaha ama dhaqan ahaan ama diin ahaan wax ka keeni karaysa laakiin aan iyagu masalix shakhsi oo kale yihiin aanay jirin laakiin markay noqoto in golayaasheena iyo shakhsiyaadkeena iyo siyaasiyiinteenu ay ka shaqeeyaan Soomaalidu cilad bay yeelatay cabirkeedu iyada isku dheereelisa mar walba taasaa caqabada keenaysa waxaa dastuurkan la dhammaystiri karaa
in loo helo cid ka madax bannaan masaalixda gaarka ee dastuurka ay ku leedahay oo lala heshiiyo. Waxaan inagu ka saarnay golayaasheen ay ka saxaana ay noqoto waxyaalaha markaas lagama maarmaanka ah. Waxaa marar badan aad looga hadlayay doorasho qof iyo cod iyo sababaha ay ku iman karayso. Doorasho qof iyo cod waa laga hadlaa 2016 doorasho qof iyo cod laga hadlayay. Waxaa la isweydiinayay amnigu ma loo saamaxayaa, ma lahayaa tirakoob 4.5 see looga tegi karaa, qabiilka iyo ma iskeeni karaan? Su-aalahaasoo dhan waxay ahaayeen kuwa taagnaa. Waxaa loo dibdhigoo la yidhi 2016 doorashadu markay dhacdo intaasoo dhan aan saxno, qabiil aynu ka tagno 4.5, tirakoob aan samayno, deegaanada aan xorayno, dadka hala tirakoobo, axsaab hala diiwaan geliyo, waa haluma jara. Qodobo badan oo noocaasaa la tiriyey. Aan isweydiinay maxaa ka qabsoomay? Waxaan odhan karaa intaa aynu isweydiinaynay hal tallaabo oo laga qaaday ma jirto, bale waxaan ku baraarugnay markii ugu dambeysay in 2019 la isweydiiyo 2020 oo la yidhaahdo doorasho qof iyo cod seenu qaban karaa iyo ma qaban karaa, iyadoo xaaladda amni aan garanayno. Waxaad ogtihiin 2017 Lanna Bashir la isugu tegey, waxaa laga hadlay amniga qaranku kayfiyad uu yeelanayo. Waxaan isugu nimid Baydhabo, waxaan ku heshiinay ciidan amni qaran in la dhiso oo weliba tiradiisa la cayimin, oo ay ku jirto 32,000 oo booliis ah, daraawiish ay ku jirto, booliiska caadi uu ku jiro, heer state iyo heer federaala. Waxaa loogu talagalay lagu heshiiyey in la dhiso ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban 18,000 oo tayeysan. Ciidanka intaa leeg haddii la dhisi lahaa oo waqtiga iyaga lagu talagalo oo aan ka shaqayn lahayn, waana waa amni soomna dariiqada loogu talagalay iyo mandatekeeda iyo sida ku bixineed waa ka shaqayn lahayn, laakiin ma aysan dhicin. Xaaladda amnigu waxaan odhan karaa waa midda ugu adag ee maanta waddankeenna hortaalla. Aniga oo qeexaya culayska shabaab naga haystaay inuun ahayn mid iyaga kartidooda, tayadooda iyo kwalitigooda midna ah ee ay tahay annaga ducfi naga yimid, shaqo xumo naga timid, shaqo la'aanaynu qaban weynay, iyo annagoon u diyaarsanayn waxa aan ka hadlayno inaan ka rusheegno. Haddii aan la samayn karaynin markaa oo ayna dhici karaynin in la qabto oo waddankii shabaab laga xoreeyo oo hawl kale la galo waddankii mas-uuliyadda dowlad heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ka saaran waxba laga qaban waayo, waxaa adkaanaysa xulumka iyo riyooyinka fiican ee ay dhallinyarada soo diyaarisay iyo macadku diyaariyeen ka jawaabisteeda. Inaan ka jawaabno aad bay noogu adkaanaysaa, waa nagu adkaanaysaa jawaabaha inaan bixinno. Taa macnaheedu waxa weeyaan heshiisyadii aanu xilligaa galay oo aan filayo inuu prime minister jooga maanta, Xasan Cali Khayre oo ahaa markaa prime ministerka, waxa ugu horreeya oo ka mid ahayd inaan ciidamada heer state loo aqoonsado ciidan inay yihiin ciidanka amniga qaranka, oo ciidamada daraawiishta heer state la siiyo xuquuqda ay leeyihiin kuwa SNA-du, la siiyo qalabkooda iyo hubkooda iyo rasaasta u baahan yihiin. Waxaa lanagu yidhi soo diyaariya waxaad u joogtaan xilligan iyada inta idiin joogta. Waan garanayaa istaydyadii markaas joogay waxay wada gudbiyeen baahida ciidan ee loo qabo, iyadoo markaa ay u timid dowladda 80 container oo rasaas oo loogu talagalay in ciidanka Soomaaliyeed lagu hubeeyo oo shabaab lagula dagaalamo. Ma aysan dhicin ilaa hadda dalabkii xafiiska Xasan Cali Khayre yaalay, Roblu kusoo wareegay, madaxweynaha la weydiinayaa, guuleed baa la weydiinayaa, nothing else, halkaasay ku dhammaatay. Ma aysan noqonin markaa dagaalka shabaab ee aan doonayno inaan ugalo iyo kayfiyada aan rabno inaan ugalaayo waxay noqotay mid annaga nagu eeg, oo ay leeyihiin dowladdii federaalka ahayd annagii isteediyada ahayd idhab anta warabuka faqaat ilaa innaha una qaacidu, annagu halkan aan fadhiyaynaayo orda idinku shabaab la dagaalama, iyaguna ay ku mashquuleen waxaan maanta maslaxada iyo midda dalka midna aan ahayn. Waxay gaadhay sicir bararka Baydhabo ka dhacay inuu saameyn ku yeesho oo jidka Baydhabo iyo Muqdisho 90 kilomitir ay u furmi waayo, iyadoo intaasoo ciidana aan sheeganayno oo mushahar qaadanayo. Waxay noqotay in la iloobo wixii dhabta wax lagu qaban lahaa. Haddaynaan middaasi waxa ay tahay ee dhabta jawaabteeda aynaan ka bixinin oo aynaan isu sheegin shirarka markii la isugu yimaado, war fiican baa la isu sheegaa, waa la isqanciyaa, shaaha la isla cabaa, bakeeriyada la isku dhuftaa,
waxa la isu sheegay waxa weyn oo hormariya halka ay taala lagaga tagaa masuuliyaduna inta badan waa leebale kala leedahay anagu waxaan la soo gaaraan leenaa laakiin masuuliyadda inta badan u badan dawladda federaalka iska leh haddaan idin ilaahdo Jubaland oo ay isteedyada ay ugu badan yihiin shabaabku ma jiraan dawlad federaalka ah wax naga soo gaaro oo taakula ciidana marka laga reebo 2016 madaxweyne xasheekh waqtigiisii oo aan qoriyo iyo rasaas keenay absolutely lama heli karayn in ka badan 42 goobood baa ciidanka daraawishta Jubaland ay joogaan oo dawlad federaala iyo amisob qaarkood xataa ayna la joogin iyaga keligood ay joogaan oo maalin walba dhaawac iyo dhimasho ay leeyihiin oo dhaawaca naga dhaawacmeen dabcan in la qaado Muqdisho loo qaado helikobtarta amisobta ay tiraahdaa SNA baan qaadaynaa kan daraawishta ama qaadayn waana wax maalin walba joogtaa oo dhacaya idan aan idin weydiiyey wiilkii dhaawac ahaa marka midna la qaado midna laga tago waxa uu ku dagaalamaya iyo askarinimadiisa iyo dagaalka uu shabaab kula jira maxay noqonaysaa waxaa nasiib darro noqotay markii ugu dambeysay ciidankii dagaalka noocaas ku jira ee forum 209 ilaa waqtigaas magaalooyinka hadda ugu amniga badnaa ee daawo ee gobolka Gedo gacanta ku haya ee saaha in loo aqoonsado inay yihiin shabaab iyaga laftirkooda oo intay dawladdii la dagaalanto ciidankii Turkigu soo tababaray iyo kuwii qadar laga keenay iyo kuwii jini laga keenay loo keenay kuwan aan la dagaalana iyadoo la fiirinayo iyadoo la eegayo marka masaalix yar oo siyaasadeed iyo dana laga leeyahay billa calaykum anaan doonayn inaan ku sii dheeraado ma waxay idin la tahay maanta ciidanka banaanka jooga ee Jubaland ee daraawishta ahaa ee dagaalkoodii iyo xadkood wax waliba ay gaareen in la yidhaahdo maanta waxaa laga ilaalinayaa Kenya ciidan loo dilo xuduud laga xoreynaya in ka badan 700 oo kiilomitir baan Kenya xuduud la leenahay kiilomitirka intaa ay la leenahay 5 kiilomitir miyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Haramcad iyo Gorgor iyo Shabeel intii la isugu geeyo yaa Kenya laga difaacaya iyadoo 4,000 oo Kenyaan ay joogaan 700 oo kiilomitir in ka badan oo xuduudan ay jirto yaa intaa shacabka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa waxba la xoreynayaa Kenya loo galay waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanan ahayn qof Kenya difaacayo inaan ahay Soomaali jinsiyadiisu Soomaali tahay weligeena jinsiyad kale maana qaadan waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waxay Kenya u jirtay xiriirkii ay la lahayd oo maxay ula jirtay Axmed Madobe waxay ku soo qasbeen in arrintii doorashada uu si kale uga hadlayo lagu jojoobayo iyadoo xuduudka intaa leeg aan la leenahay Jubaland kuma laha Nairobi wakiil siyaasadeed ama qunsuliyad matelaya ama safaarad matelaya safiirka hadda ka horreeya Jamaal baan ka wada hadalnay waxaan ku nidhi haddaan wakiil samaysto xuduudka intaa leegna aan la leeyahay luqadii iyo ciidankooduna ay jeeraan waxay image xumo ku noqonaysaa safaaradda Soomaalida ee Nairobi joogta sidaa daraaddeed waxaan rabaa safaaradda in xafiis la naga siiyo oo dana ayaga aanu ka fashilno anoo diidaya inay u muuqato safaarad kale inay tahay waxay dawladdu isku khaladay waxa iyadoo xaq u leedahay waxaan xaq u leedahay bad baana ka hadlin oo xuduud baana ka hadlin oo ima khusayso oo 20 goor baan ku celiyay oo waa federal issue wixii iyaga iyo Kenya ka dhaxay inay ka hadlaan bay tahay laakiin in derbiye kale lagu warwareegay wax sax ma intaa markaan ka soo gudbo waxaa hadda aad looga hadlayaa Ilaahay laga cabsado ballanta la fuliyo inaan doorasho qabanno oo waddankani doorasho uu galay waa masala meel looga wareegaan lahayn laakiin doorashada la qabanayay waxaanu nidhi waa in xisbiyo iyo musharrixiin iyo tartan xora iyo kalsooni iyo intaa la muujiyo haddii ay noqoto inaan anigu isku cabiro oo anigu qiyaaska qaato oo anigu sameeyo there is no means markaa doorasho sidan iyo sidan loo qaban karayo waxaan rabaa saaxiibkay inaan u sheego ballantii aan galay raggii ila joogay way joogaan waxaa laga yaabaa marka ballanta laga hadlayo
cidda ugu badan ee wax laga sheegayo saddex factor baa la sheegaa, laakiin Jubbaland baa ugu muhiimsan oo arrinta gadaal la soo hadal qaada. Maalintii aan Kismaayo xamar ka degayay, waxaan international community ee saaxiibadayba u sheegay shirka inaanan gelinin inta xalka gada laga gaadhayo. Saaxiibada waxaan isla qaadanay niyow, ta gada waa la xallin doonaa, ta guud baa asal iyada aan ka shaqayno. Guddiyaha loo saaray waa la soo dhaweeyey. Maalintii dambe waxay gaadhay haddana inay meel fog naga kala tagto, lagu kala tago. Saaxiibaday waxaan ku yidhi, laba qof baa hadda ka fadhida iyo saddex midkooda, nimanyow waxaan doonayaa anu shirkan inaan ka baxo sababto uma arko wax laayiq inuu meesha ka socdo. Waxaa la yidhi, walaalow annagaa gelayna shirka, annagaa idinla qabanayna, annagaa kaala shaqaynayna, waxaan doonayna inaad fadhiisato ood midka guud ilaalisa ka gaar waan u soo noqonayna. Waxaan ku yidhi, nigo haddaan ra'yigayga soo jeediyo armaan loo qaata inay xumaan kale igu jirto. Taasaa waxay keentay markaa inaan qaato inaan fadhiyo shirkii oo weliba si furan oo xalaal ah doodayda aan uga bixiyo, aan uga hadlo oo aan u sheego. Saaxiibaday markaan la dhameeyey middii aniga ila jirtay, nin waliba tii la jirtay wuu ka baxay, bannaanka isaga baxeen. Lama odhanin hal qof, muuna odhanin garoortaadu waa imisa. Waa la qaybiyey deegaanadii, isteed walba laba goob doorashaa loo sameeyey. Jubbaland waxaa laga dhigay laba gobol oo jubbada dhexe iyo jubbada hoose oo Kismaayo iyo gobolka Gedo oo ah Garbaareeya. Ma waxaan xaq u leeyahay isteed ahaan inaan qabto doorashada gobolka Gedo ka dhacaysa oo maamulkeedii lagu soo celiyo oo amnigeedii lagu soo celiyo, mise waxaanahay mid ka duwan kuwa kale oo isteedyada kale inta labadooda doorasho qabsadaan? Yaa fikirka suuqa wareega lalay Axmed baa ballan ka baxayo, waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu qaato 16-16 gadaa, ii sheega macnaha ay leedahay. Ha caddeeyo qofka ogaa ballantaa inaan galay. Madaxweynuhuse waa musharax, doorashuu ku jiraa. 16 kursi hadduu qaadanayo, maan doorashada iska dayna faraha badan iyo sanaaduqda la dhigayo iyo axsaabtan iyo nimankan indhaha cadcad ee wax sheeganaya la musharaxiin baanahay oo xisbiga intiwadaanka kacaanka Soomaaliyeed. Intaan qoranno hal xisbi, afar raalli ahaada, intaan qoranno hal xisbi oo xisbiga intiwadaanka kacaanka Soomaaliyeeda oo 86 u noqono oo sanduuqii jaallaha ee daloolin iyo kii buluuga ah ka dhigano, baan doorashada madaxweynaha ugu baarakayn. Waxaan maanta diyaar u ahay oo aan la qarinaynin saaxiibaday isteedyada kale min hal magaalo inay ka tagaan oo madaxweynaha la siiyo, aniguna aan gada ka tago madaxweynaha siino, inta kalena aan qabsano. Haddii kale waxay noqonaysaa xuquuq loo siman yahay inay noqoto oo anigu saaxiibkay Axmed Qoorqoore uunan dhuusabareeb iyo gaalkacyo ku qabanin, annaga Kismaayo la igeynin oo la odhanin maya gado waxaa la siiyey meel baa lagu bixiyey. Waxaa intaa weelisa uu fadhiyaa madaxweynihii Xasan Sheekh 2016 bil gudaheed baan laba goor shiray. Maxaa loo shirayey? Masale inta ka yar baa la isku qabanayay. War haddii la yidhaaha shir la isugu soo noqonayo oo khaladkii lama saxayo oo doorashaan qabanayna oo Puntland iyo Jubbaland bulalahaas iyo inta kale qabanaysa, xaggee lagu lisaya? Maxay noqonaysaa doorashadaas? Yaynaan noqonin khaladkii naqadad qaslahaa oo wixii aan soo maray intaan dib ugu noqono raadkeenna yaynaan u baabiinin dib? Oo waxaa maanta dowladdii wakiilka waxaa jooga gudoomiyaha aqalka sare, waxaa jooga aqal baarlamaanka, waxaa jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, intiina mas-uuliyad baa idinka saaran. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dadka Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin inay wada hadlaan oo heshiiyaan. Waxay ku fiican yihiin wixii lagu wada hadlo intii laysu yimaado in khaladka laysweydiiyo. Waxay ku fiican yihiin in la yidhaaho war maxaa inaga khaldamay oo la saxo. Waxay ku fiican yihiin in bil walba mar laysu soo noqdo oo laysu turxaan bixiyo. Haddii aad iska wadanaysaan gudoomiye baarlamaan, afwan gudoomiye, waxaad weli ka shaqaynaysaan iyadoo baarlamaankii waqtigiisii dhammaaday inaad maanta xeerar ka shaqaynaysaan.
رئيس الوزراء صاحب كي مهدنا وحد مودا إنه تشو جنوري سيد فبراير سيد ده اللي بقول يتضوي توان كيو شروع عصبي حار عصبي كاش غيرني أنا كسر نقول دل كاني وعكما صوماليا حاجي كتير ما حي تاي ورحجان هاي سنة أرت شال يروك تجنا عسجالة كلا دروا الله مجعابي شباب جنا عستدوا على الشرب قبسان كرتان كل ما عابي إن لا تشون حكولة وريا مشي ينكرت ما شباب وضع حكومة سنة حكول دورشتان اسكو هاي سنة سمعت دورشتان اسكو هاي سنة وامح وامل الله حكومة ود قوم بان هاي الله حكومة أمي صوم لعي جودك كوتشلتو إننا وديين إيشو دولة نبدا إننا مدعى سيلو كارلينا صوماليا وحالا وحي ما أنت الدولة نبدا إذو كوتشلتا كوغوسان كوغوسان وحي دولة نبدا إذو كوتشلتا إلى سخالعيو وحان ديار وهاي إن أن وحكستو تنازل دولة نبدا صوماليا لأن سمعي وحان مالين تاسكو إلى مدحوين وحان عبد الله فرماج وريا وان كلسة ناسي والبوحبين لولا لكن أنت تكبر على بروسيسكا كان بين كايا كوتشر وردي دولة دي بروسيسكا شو مدحويني يا رجل وزاري يا كوحيان كيس اي بروسيس كوتشر كوري داع على محاوفة ديال اليوم بحي قواني ان كشق انو ان دبو صور نقولو رالي هذا رالي هذا مقفلة إنها ينقمدي ها حسوسته سعاشن يكودي ها حسوسته سعاشن يلاودي ها حسوسته باهدي يبارك يدباتدي نود علي ها حسوسته ذات كأن ما له بالله حسوقي ها حسوسته جن عصرين يلاود عشور الله يقاضي ها حسوسته دباتدي ما أنت نود علي أنت أمرك عن حسوسين دولة دماغ الصومالي وحكوتها نبض كلوري دور شافر سنة ومر على نكو سيشرف له وكتره هذه اللي يقول عليها أو الشهر قبل كل شيء ولا ولا شقين، لكن هذا أنت عينك بدرسي ووريته، وحبلا بينا جه الله وين، وحن ربع صاحب هذا إني ما كان مشرحين تا، إيش فردين؟ ما لين أنا هادو كسر علم كان هجارسينين، دولة دولة واحد كي ما كان جرتها، هادو أنا إلي يوم سر علم كرامينه وحن ربعنا قنيس. أنا وضع إلى علنا أنا سكوت قبصنا أنا قريعة سكوت حلاينه لكن شارع أنا كإلى علنا دباعته هي مشكلة أنا لقى سوى قصن دون قال هذا كرسي أكفر دنا وحنا له حول القرآن كونا ما نغنى كآخر سن ما هي كابي هذا الاستورتان أول سب وحسان أول ديروان الدين ما تفوف سال ما جرى نسان عندك إسكوتنا عند دولة نماذج كشقينه واحد نهري على إنه قرنه ولا يسكن نهري على إنه وجهنه ما أنت قرأ ودد بدل ما يسويه ويقعدي كرتا أنت الإجراء مغنانو يعني هدول ما حد يقرن كريم الحيرة وحلا مدحوينه أنا أفكر كوه الله يدد كريه صباري دفردي يره بنتي لا أنا كوم ارتقى إلى النوات بعد ودن كاجي أنا ودن كحال كيس قرن النايمه وحالي الكوسار جرى له وذا شوية وحن وذا أقنع هالنقطة أو يينا إنه قط دماني جانوري هذا بالله وتوه دماني سام ثق بعد ترسانة يا كرسي أو حقارة يا ولد فبراير أيد بسوينا فبراير أيدنا بروسيا سالسكو أقنع هذا القاضي بريبو تجيء أكتر حدره وده كان إنه ندبو نقول آد بعد ما سنتين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته